degan haddii aan gaaraan ku Soomaalida muslimiinta ah. Marka waxaan la imaanay barnaamij la yiraahdo Geogose oo ah adiga istoosi oo ka hadla dhalinyarada inuu wacyigeliyo. Dhalinyarada marka la wacyigeliyo kabacdi waxay u baahan yihiin in shaqo loo abuuro oo shaqo u abuura. Marka barnaamij aan kaas baa la imaanay, waxaan ka bilaabanay Nairobi iyo waxaan ka bilaabanay Garissa. Garissa laba meelood oo ka dhaca Hologo iyo Garissa Township. Nairobi wuxuu ka dhacaa Kamakuji iyo Kibera. Aad ayaa u mahadsan tahay Burhaan Iimaan. Ku darso dacwade, waxaad soo boogsan doontaa qadadka taleefanada si aad Burhaan iyo Yurub su-aalo u weydiisaan isla markaasina idinkaga jawaabaan. Yurub, soo dhawow dhanka dhalinyarada arrimaha la xiriira maaragtay looga hortegi karo wax kasta oo dhibaato ku keena jiro, keliya maaha xagjirnimada. Maxaad ka oran lahayd? Wallaahi horta Soomaalida sideedu way fara badan tahay, soo waxaa garata maahan. Marka waxaan dhihi lahaa intaada qof kale tuusi, naftaada tuusi. Naftaada markaad tuusiso waxaa lagu abuuraya shaqa abuur, waxaa lagu sameynaya waxaad ku dhaqdhaqaaqdo oo naftaada aad ku xakamayn karto. Aad ayaa mahadsantahay Burhaan. Ayaan kusoo laaban doonaa dhankiisa. Waxaa jira dhalinyaro badan oo isla markaasina ku mashquulsan waxyaabo kala duwan, halka dhalinyaro badan oo wax baratay intay shaqooyin waayeen ay isla markaasi meeshii ay shaqooyin yar iyo howlaha hoose ka bilaabi lahaayeen aaminsan shaqo kore hadday waayeen in noloshii ay ka dhacaan oo dragis iyo waxyaabo kale nasadooda ay ku qanciyaan ama arrimaha xagjirnimada ay ku biiraan si noloshooda ay u maareeyaan. Dhalinyaradaas maxaa soo jeedin lahayd? Walaani waxaan dhalinyarada waxaan dhihi lahaa intii ay waxyaalaha sameyn lahayd dhib ku keena oo crime iyo dembi ah inay yacni opportunity badan ay leedahay waddankan Kenya aan joogno. Marka dhinaca ganacsiga ha noqoto, dhinaca waxbarashada ha noqoto, waa inuu qofku si mashquuliya ma ahan inay yacni waxyaala dhib ku keena ay sameydid. Mida kale, haddana diintanada way caddahay, culammada diinta ka faa'iidayso, diinta saxda kuu sheega ah dad kale intay ku qaldi lahaayeen. Marka anaga waa sababta awlaan imaanay mashruuc caanada aan ku sheego Geogose. U ogtahay hadda waxaa jooga secretary UN secretary general ba waddanka imaaday. Waxaa laga hadlana waxay tahay waa dee same problemka waddanka iyo dhalinyarada haysta. Bukaa dhalinyarada waxaa laleeyahay waa 75% waxay ka yihiin bulshada waddanka. Marka haddana dhalinyarada waxaa waaye lafdhabarka waxaa waaye bulshada waaye. Marka waxaa lagu qasban yahay in dhalinyarada laga faa'iidaysto xoogooda, cilmigooda iyo awoodooda in laga faa'iidaysto. Haddii dhinaca ay u isticmaalaan xunna dhibaato bay keeni kartaa, haddii ay u isticmaalaan dhinaca wanaagsana waddanka horumar iyo baraare dhaqaale bay u keeni kartaa. Yurub, waxaa jira gabdho badan oo da'yara isla markaasina gabdhaha waxaa la yidhaahdaa ragga lama sinno marka loo eego. Iyadoo Soomaalida dhaqan ahaan ay leedahay gabdhaha in maaragtay ragga hoos joogaan, isla markaasi la yidhaahdo gabdhaha kaliya waxay dhaqi karaan guriga oo howl kale iyo maaragtay hagitaan iyo wax kale kuma filna, balse xilliyadan dambe gabdhaha waxay kusoo badanayaan haddii ahaan lahayd saaxada siyaasadda, haddii ahaan lahayd dhankii horumarkay iyo waxyaabihii kala duwanaa. Gabdho badana waxaa jira naftigoo dhanka xagjirnimada ka qayb qaata oo qayb ka ah ka waran iyada dhanka gabdhaha waxyaabaha kala duwan ay ku dhaqmayaan xagjirnimada sidee uga hortegi karaan isla markaasina ay u joojin karaan naftigood maadaama lafdhabartii bulshada ay yihiin? Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta markaan dumar nahay waan xishood badan nahay. Xagjirnimadan waxay uga hortegi karaan inay maxaa la dhahaa xishoodkooda iyagoo wataan haddana ay ganacsi sameeyaan noloshooda maxaa la dhahaa horumar gaarsiiyaan saysan waxyaabo kaleeto iyo caqligooda saan loo xadin iyo waxyaabahaas ayaga naftirkooda aysan ku mashquulin, keliya danahooda ay ku mashquulaan ay dhahaan annaga nafteen waxba u qabsan karnaa karti iyo awood ay la soo baxaan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii bandhiga ku darsada oo waxaad soo wici kartaan taleefoonka shaashada idinkaga muuqda, isla markaasina sidoo kale fikraddaada iyo waxaad ka aaminsan tahay xagjirnimada su-aasha aad rabto in laga jawaabo habeenkan caawa ah ayaad waxaad nagula wadaagi kartaa barta Facebook-ga oo ah STN Facebook. Sidoo kale barta Twitter-ka ayaad kusoo diri kartaan, fariimaha gaaban ayaad kusoo diri kartaan taleefoonka shaashada idinkaga muuqda adigoo si toos u soo wici kara, isla markaasina si toos Burhaan iyo Yurub su-aashii aad rabto weydiin kara. Burhaan, haddii aad sharaxaad guud ka bixiso mowqifkiina ku aadan dhalinyarada iyo waxyaabaha aad usoo bandhigaysaan. Anaga horta baa runtata kuu sheego sideedaba u ogtahay dhalinyarada baan aniga u dhaqdhaqaaqaa. Dhalinyaradana waxaa waaye waxyaala badan oo waxay horumarna way sameeyeen. Maxaa la dhahaa, waxaa haysta dhalinyarada caqabado badan baa haysta. Marka waxaan isku daynaa inaan dowladda aan la hadalno, hay-adaha aan la hadalno, ganacsada aan la hadalno, si ogtahaba dowladda oo kale xaafadda Islii waxaan la shaqeynaa xaafiska MP-ga waan la shaqeynaa. Dowladdiiba mitala meesha joogaa og tahay, ganacsatada Islii business community waa wala shaqeynaa, hay-adoo kale wala shaqeynaa. Waxaan isku daynay inaan isu keyno kuligood, ma unba dhigno wax dhibka dhalinyarada haysta. Anaga ku hadalna dhalinyarada codkooda. Marka anaga kuleyo baahi badan ma dabooli karno,
لكن وعي قلنتي أدب وحوتها مهم وعن شاء الله ده نرجع عود نفرتنا إسا وبرامج كنا جلسوا عطا إن كل كقاب قاعد نسوه فن يعلم وحيلا ويعرف نمد ويجين ورسو كل أنت شخص أهان إن نلو ذا كان سينك روحنا واحد من الوقف أيدي سنو وبرامجنا وعي قلنتي أه يمرك على كلنا دولت هاي ذا كنا عسى على كلنا سير ده نرجع وجود بنو أدهنو ده نرجع روح واحد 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 أنا كل أبو حي أنت من وحام بدنا المبارس بيكوبيس كرينا لكن حان جعلنا عاونا نصوى عندنا اللي يرى وأيك دب أسوق قاري أما كقاب قاتم برامجك أما قفص الحين كيسا كقاب قاتو أما زئون يبنها أون نقضه ممكن حان جعلنا اللي يرى بدنا وعاوا ذاك في السنة تي في كبروجرام كان حسينا إنه وحبا كورسنا ممكن نيرى حان جعلنا عاوا يعرفهم إيه كهالان إذا وحبا قرينا أدي هذا ما أتصنت هاي بران يوروب أن أباق قد كتلفون كدعوة وغرية يكجر على وستين لو وستين وان كان معي داوده اسي مو سوت غرين ان برنامج كاين غلا غيب قات داوده حيغا ايانو باقي دونا هالو وستين ان كان معي اسم داوده اسي مو سوت غرين داوده شايادو ملسا برهان دربا و ان قادت تليفونودا اسكو عليرينيان او ميدبا ميد كلو كسي مشغولين يا بل داوده حيغا كلا ايانو باقي دونا هالو وستين الو وستين أنا أصل الله تيروب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ورحمة الله عليكم أنك سوى عيسى. وإبراهيم يا آدم. هيا. وأنك هم هيدا وضع سيقتك تلفون كي يخلقوا أي صوب هيك صوب مركلة أي عن لي هاي. يوروب أي دول تقنا وندون يي سؤال إنا ويدي يوروب. حافظني أما مجالة دني هذا تكون نول هاي ee Nairobi khaasatan xafada Islii Soomaali badan ayaa degan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa joogan gabdhaha ayaa ku jiraan oo inta badan reeriga ka soo tagay ama waxbarasho soo aaday ama Nairobi shaqo lagu shaqay u imaaday qaar kood waxa dhacda waxyaabihii lagu ogaa inaysan u suurta gelin oo ma aragtay howlo kale iska galaan oo aan munaasib ku ahayn ee dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ee gabdhahaasi ayagu ma isku dayaan inay la xariirtaan wacyi gelisaan وشيطان اسلام مركز النولش يكون جرانتا كسو سهرتا نولك لأ أتوسسا طبعا هاو اسكو ديهان دور جيران اسكو ديهي إنان حال ده نولش سأيه ويكو جران إنه كسو بحان نولول هر مرلة إسجارسيان سمعة دو دي دين تو دي دقان كوغي انتظر بدور ريسا وطاي هلاو استيان داودا هيا نباقي دونا قد كتلافون كجرا هلاو استيان حد أمال يساب روحانو قادت که تلفن نده این حواجه اد و جام و جرو بلسه و هم فیله یا این ای افکسته قادت که اوسه محب رامش و نقلاق بخوان دانه اسلام مرکزی نسواش و ربا و سوی دین کرا یورپ ایه برهان و عوا برنامش کو بردن کیو مرتیه حالا و استیان حالا و استیان برهان waxa jira kaliya ma aha arimaha jirnimada dhalinyarada meesha dhibaatooyinka ay ka taagan tahay dhalinyaro badan ayaa naftirkood muqaadaraad iyo maaraynta dhibaatooyin kara u la haray ama sheyga loo yaqaan manduriya taasoo keenta in noloshii saxda ahayd ee ninka dhalinyarada ah mustaqbalkii u lahaa ama meesha uu igsanay inuu san gaarin oo ay tusiso noloshiisi in waxyaabo kale uu ku biiro arimahan iyaga manka ma sheyasha manka dooriya ama muqaadaraadka ina ka hortagtaan musku daydan iyaga oo xaq jirnimada u keeni karta dhalinyarada inay u fududeyso walaahi su'aal muhiim ah waayo in waxyaalaha dib u qayb dhalinyarada ma ahan xaq jirnimada oo kaliya waxa kamid ah sayay shaqada mandooriha waxa kala kamid ah waxa la tahriibka waarta dhalinyar badan babada iyo tahriib iyo macnaha dhibaato badan ay ku dhacday marka hadda xilligan la joogo waxaan ku danaa marka wax istaagan inaan focus ka ansaarno in waxaan ka bilaawno tahriibka marka anaga aan shaqadan qabaneynay macnaha wacyi gelinta أنا كنت استعمالين محل ده وعيرك لدوان ودينا عميدي ها حفظة مقال يموقال برينت كنا كنت استعمالينه سوشيال ميديا أنا كنت استعمالينه سوكت ميديا وحوي وعلى كلية وحلو شيء كرواية ما كنا نريد بحومة لذا أنا حاجة لنا تهريبكي بريان كني تبين لنا عن مك في المقاطرات كنا على ما حتى دينت أدب وعي كليان وقفكم على ولاية وقفكم مركي وواحد ما ندوريها وكله استجن وحوي نفس محمود قبسنا عيد نفس كلام محمود قبسنا قفكم على غنا غير المسؤول ما كبريها نعم عن ما كان في رد محلها ما ندوريها أدب الله جهلة ما كحيلا لكن حساسة جاء هو ما لدينا هذا التعبين هين لبكنا وهاي بعمرنا إنها تبرم كحشر مدة سيد هذانا
anana ka dan Soomaalinahay nagu timbareeynin alaad dadka isku dhihiinin waxaan waxa ka dambeeyay Soomaalida anaku waxaan leenahay waxaan qof kasta waa samayn kara waa dad yani Soomaali kariya ma laha ka oo ka dhacay ogtahay January 15 keedii dhisad ka dhacay D2 dadka wax barnaamijka sameeyay Soomaali kuma jirinin marka hadda waxa way dawladda wax badan bay ogaatay waxaan qof kasta oo ku jiri karo qof kasta oo samayn karo muslimaanta kali aan ugu jeheyn oo la dhan wax muslima ka dambeeyay aan la dhan Soomaaliya ka dambeeyay ay yihiin group is aroorsaday oo yaani damca gaar leh oo dambiyelayaal ah daawadaha qadka telefoon ku jira ayaan fursad siin doonaa walow daawadayaasha caawa aad ay telefoonka isugu mashquulinayaan isla markaasina ay u saamixi laadahay inay barnaamijkeena la qayb qaataan Hello, Stian. Waxaan filayaa daawadahaasi isma maqalno oo Hello. Walaal magaca ayaa aad naga soo wacayso. Hello, Stian. Walaal magaca ayaa aad naga soo wacayso adigoo raali ah isla markaasina ka fogaanaya aaladaad naga daawanayso. Cilada jirta ayaa waxay tahay daawadayaal badan ayaa doonaya in ay codkooda dib u dhageystaan oo markay nala hadlayaan dhalada dheereysanaya. Fadlan suurtagal ma aha aaladda aad naga daawanayso adigoo ay ku dheereysan tahay in aad barnaamijka inagala qayb qaadato. Ka fogow meelaha buuqa iyo aaladda aad naga daawanayso labadaba si wanaagsan barnaamijka aad inagala qayb qaadato. Fikirkaaga iyo wax ka dhex guuxaya ee wanaagsanna aad inoogu soo bandhigto. Halo, Stian. Halo. Walaal magaca ayaa halkaad naga soo wacayso. Waa Cali Aadam oo jooga magaalada Nairobi. Haye Cali, soo dhawow caawa barnaamijku waxa igu martay ah Yurub iyo Burhaan oo maaragtay dhanka arrimaha la xiriira xag jirnimada iyo dhalinyarada sidii loo horumarin karo ayuu barnaamijka quseeyaa. Su'aashaada ku aadan. Waliba waxaad umalaysaa ciladii aan ka hadlaynay in ay taagan tahay oo daawadayaasha aysan ka fogaaninin aaladii aad naga daawanayeen. Waxaan u soo laaban doonaa Yurub. Yurub waxaa jira Soomaali badan. Soomaalida kare kuma sugma dalkani Kenya. Waxaa laga dhawaajiyay Garis iyo maaragtay laba meel oo kamid ah iyo Nairobi inaad ka fulisaan. Waxaa jira Soomaali badan oo ku sugan haddii ahaan lahayd Mombasa, haddii ahaan lahayd dankan iyo waqooyi bari, u kacna Wajeer iyo Mandera iyo qorshaha midigu ku jirta inaad gaarsiisaan howlihiinan wacyigelineed dhankaasi. Haa, meel walba ay Soomaali ku sugan tahay ama muslimiin ay ku sugan tahay inaan gaarsiina rajaynayna hadduu Ilaahay raado. Burhaan, dhankaaga ka waran dhan haddii qorsheysan goormaad si leedihin aad gaari kartaa halkaas? Wallaahi niyo hadda waxaa deerdan waxaan saaraynaa Nairobi iyo gobolka waqooyi bari. Oktoobar gobolka waqooyi bari Nairobi oo kale xaalad way fiican tahay isli kama ku jameenahan iyo xafadaha kale Nairobi ah. Laakiin waxa dhibaatada aad waxay haystaa gobolka waqooyi bari Garissa iyo marka la yiraahdo Wajeer iyo Mandera iyo dhinac baadiyaha ah. Waana hadda waxaan barnaamij kale qoo kale xuduudda kale ku taala Soomaaliya Kenya marka meesha kale rabna inaan gaarno si macnaha dadka loo wacyi geliyo oo yacni baadiyaha loo tago oo dhibka haysta bulshada loo ogaado markii baadiyaha kale aad waxa la badan ba arkaysaa aywa xagjirnimo kaliya ma ahan. Marka waxaan isku dayaynaa baladi maadaama aan u dhaqaaqan xaqooda bulshada iyo dhalinyaradii waxaan isku dayaynaa inaan meelo badan aan marno. Laakiin marmarka qaarkood waxa ku xakameynaya awoodda sida dhaqaale oo kale barnaamijka yar waayo waa iska bilaaw waayo waxa yacni waa bravo oo kale waxay u qaban karaan aan rabno inaan aragno. Laakiin wacyigelinta kale muhiim waayo hadda TV-gan kale caawa dhalinyaro badan baana daawanaysa dhalinyaro badan caawa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aysa dhihinin waxbarasho ma haysto shaqo ma haysto waxaan qaban karaa ma lahan. Waxaan qaban kartaa qofka muku Axmed qabli lixdii sali xad uu leeyahay wax badan buu qaban karaa. Marka dhalinyarada caawa waxaan kula dadaarma ah in ay yacni ay iska ilaaliyaan waxyaalaha dhibka u keena bulshada ay ka imaadeen dhibka u keena. Ogtahay cunuga Soomaaliga muku dhasho waxaa la yidhaahdaa ilaa midkii dadkiisa diintiisa iyo dalkiisa aan faca ka dhig. Marka ducada minka adaata lagu duceeyey waynaysa gees ka marinin. Waxay aad ayay u mahadsan tahay Burhaan aan u baaqo daawadaha khadka telefoonka sida tooska ugu jira ee doonaya barnaamijka inuu naga qayb qaato. Halo, Stian. Halo, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam. Walaal magaca ayaa aad naga soo wacayso adoo ka fogaanaya aalada aad naga daawanayso. Abo kulow Samsu Xasan Cali waaye seetaa xaaladdaada. Magacaaga igu celi. Samsu Xasan Cali waaye. Haye Samsam, soo dhawow halkaad naga soo wacayso. Nairobi. Haye, soo dhawow barnaamijka ku soo dhawow su'aashaada ku aadan barnaamijka arrimaha uga hadlan.
waxaan ogaadeenaa arrimaha la xiriira xagjirnimada dhalinyarada sida looga wacyigelin karo isla markaasina qofka dhalinyarada uu ku ogaan karo inuu yahay qof wax qabsan karo. aad ayaan Samsam uga mahadcelinayaa oo joogta magaalada Nairobi isla markaasina doonaysa inay nagala qab qaadato, balse waqtiga uu u saamixin daawadaha xiga ayaanu sii baaqi doonaa anoo qaadka taleefanada ku sii socon doona. Halo STN. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam. Magacaaga halkan naga soo wacayso? Farxiya oo kaa soo wacayso magaalada Gaarso. Farxiya soo dhawow, su-aashaada ku aadan barnaamijka. aad ayaan uga mahadcelinayaa Farxiyana. Yurub dhankeeda ayaan usoo laaban doonaa. Yurub gabar da'yar ayaa tahay isla markaasina ku jirta xilligii dhalinyaranimada, haddana waxaa ka muuqata mas-uuliyad culus inaad saarayso oo wacyigelin iyo maaragtay dad badan wax ka saarto. Maxaa kugu kalifaya inaad oran karaa arrintan? Wallaahi markaan fiirshay soomaalideena sida ay u dhaqmayaan iyo maandooriyaha iyo rag iyo dumar, hadda maandooriya waxaa moodaa inay soo qaban rabaan. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha soomaaliyeed inay intay balwad ay isticmaali lahaayeen ama nolosheeda ay meel cilaa uga tegi laheed, inay nolosheeda ay ka dhaadhiciso, inay horumar gaarsiin karto, dhaqdhaqaaq sameyso, siday meel walba ay tagto ay ugahana qaadi laheed. taasoo keenaysa in culayska intaas laga saarto. taasoo keenaysa culayska inaan barnaamijkan aan ka hadlaba taasa igu kaliftay. aad ayaad mahadsan tahay Ibrahim. Waan ku soo laaban doonaa daawada ayaa farta taaganayo, khadka telefoonka ayaan ku jiraa, fursad ayaan siin doonaa daawada. Halo STN. waalaykum salaam walaal. Magacaagii meeshaad naga soo wacayso? magacaaga iyo meesha aad naga soo wacayso adigoo codka sare u qaadaya daawada. haye soo dhawo, caawa su-aashaada ku aadan barnaamijka. waan kaa qaadnay mid lamidana hawadan ku soo marinayna. waxaa dhalinyada oo maratay ku qasbi kara aniga, waxaan dhihi karaa dhinaca maarta haddaan anaga soomaali lahay ama oo maratay Kenya gaar ahaan kasoo jeedna, dowlad ma dhihi karaa dee dhalinyarada anay hayaalaha maratay maska badira meelo kale aadina oo maratay ama ku qasba fadigudirika ama meelaha maa shaqlaanta ugu qasbi karta dee hayaala marka dhalinyarada la qora oo maratay shaqo laga qora faaraqabiilnimada yani habardaabarte ama dadka lagu qora nin maratay hadalkiisa digri haysto oo maratay shaqlaan oo maratay ka jooga xaafada oo nin maratay skandaysa soo dhameeya ama fomdifa shaqo laga qora, hadda nin maratay oo ninkii ma xifadda lahayn oo soo akhristay ayaa ka jooga shaqo laga qoray, shaqadana isaga soo akhristay maratay laga qoray hortiisa ninka lagu qora. kuma qasbi kartaa ninkan maya waxyaal kasta ka wax kasta ka dhacan kar dhacay soo garnaa. Ibrahim, aad oo mahadsan tahay Burhaan. ayaan siin doonaa si uu uga fikir celiyo fikradaada Saliimkeena. aad ayaan kaaga mahadcelinayaa. su-aashaas su-aal wanaagsan waayo, laakiin aniga waxay ila tahay ma dhihi karo way ku qasbi kartaa, laakiin waxay ku samayn kartaa markaa soomaasiq oo kale waxyaalahan la yidhaahda jeclaysig oo kale afrikaanka aad ugu dheereeyaan inaad markii meel ugu dhiibo oo xil ahaydid inaad yacni familkaaga iyo dadka saaxiibada kugu dhawaa qaraabigiin oo ku sameeyeydid. marka niyadda qofka waa ka jabi kartaa, laakiin ma dhihi karo qofka wuxuu macnaha ku abuuri kartaa inuu waxyaala xun uu sameeyo. isku day yacni opportunity amase fursad haddii ku suurtagali weydid waxaad samaynaysaa balan B mase balan C, qorshe kalaa la imaanaysaa. aad ayaa mahadsan tahay. daawadaha kale ayaan u baaqi doonaa. hello STN. waalaykum asalaam walaal. magacaaga halkan naga soo wacayso? cabdikariin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaan khadka telefoonka igala socoto isla markaasina shaashada aad naga daawanayso aad iska gaabiso. haye qoraal barnaamijka xasilnimada waxaa ka yaraayo habeenkii waa baayamondo dikembari iyo toona waxbay dhameeyaan wax amaal lama hayaan
شقينا كل ما انت عدم صحة وعدم كبيرة قبيلات قبيلة كبيرة ما تفقى عجزة أو تعلم ينكر وطوه وهو حسن اللي ميلات كتاين وعمل هو بطيواي ما انت وهمات روكي هم الحاجة ما اللي بكفان تجوى ما انت الحاجة دروف واجب دروف وحد غيرها في الجبتو برامج في وحد محاجة ونوفر منك وحال عجرة وطيعة محايرة قراءة لو قلدايا عم بخلي دي وطيعة وانتايا وحالي عالكا تستعان برواسني عالكا وانتا عمد هذا نجرون تايا نكتو حيالا قراءة وحاو اقوم قولي تكر مع الوطا مدرس آتا ومقلسي داودا سيو حجري عمال لانتا ايو احيالاس ايا كيريكر عملنا توي حكمتها هي وحالا مركي عن سمين يعني بارستا عن إسدهن اللي مروان واي دب يكو هذا ويعني قف كده يرضى هو كله وحالا جايبا ميل أو سيحضر كله إنكو أذاك تهاي تدع وقتي وكله سوعني كدينين مركي قف كده وقف أوي مع ضد يعني ربي إنه كفى إديس ظروفته هي ستة وكويرة هذا محان وحان وجرته وحاني وحنا دقة سميدين وحاني وحنا بقاريسة أو بينه قفك على جبان وقعدته ما ده وقفك أو مشغول وصلنا هين قفك إنه مشغول تكلمه وحبرش أسكون مشغوليه أما شخص كم مشغولية أدب عودة مهم واضح أدب مع صدى قريبا تبقى برنامج كأيان رسو قرني أنت أنا سو جاب جبينين عن قبل لابا يروب أو عن تي إذا مديك فريدة ما دام عمرك في فورتان كي عم بروهان كسب بالله اللي إنه حاله يراد وقت عدار دار السمية هي دردانا كان وجود تبقى واحد دقيقة خير إن هرت إن هم دا الصومالي ده حق قدر دار ميا ونشي جيا إن النفط هذا وعي جلسوا ee iskuul yiri gelso horta inay wax qabsan karto qofka lixdiisa lixaad uu dhameystiran yahay wax uu qabsan karaa aya brand dardaranka ugu dambeey wax hal daqiiqo khayr ani waxa lahayd wax rabaa in la hadlo dhalinyarada maadaama dhalinyarada ay xeeb lahayd waxaan jecelahay dhalinyarada in ay ku mashquulaan waxa la horumarka ku gaareeyno waan necbahay markii aan maqlo qof dhalinyaro ah waxa sameeyay waxaan ka sii necbahay qofka inuu noqdo qof ama muslim ah ama Soomaali noqdo because waxa aan wajineysa marka dhalinyaroy وقتهين أدي تاريخ أنا كنا قنوا دنيرة واحد بدهم بيا قبتن أسوا إلى رول مودل نوع دنيرة بدهم بحنين رول مودل دنيرة لنا عونا كسن أنا سجهينه أنا سجاه منه سبرام مش كان مقل عزب قوي هاي جيون كوسي سجاه مي سجيه صح هذا أبهان دنيرة ذا إن برامج كان تحرك السمية تيجي رح يرجع وابتسم كنا كه بغدان جيون كوسي دوت سي أو دوت كي إي وحوي ما كي إبرام وهي اللي كران معلومات بدهم بقى كتيرة وعم عنش على مركا إن دنيرة قصوا نقنوا أنت أنكلا هذا نوع waxaan jecelnahay inaan barnaamij badan aan u haynana ilaada ama TV-ga in naga la socdo waxaan rajaynaynaa in doona isbuucyada soo socda mar kale in barnaamijkan mid la mid ah aan qaban doono balse intaan soo xirin ninkastoo imaada bandhiga afar su'aalood oo furan ayaan weydiyaa ninkastoo dadka u bartay siyaasiyiinta in la weydiiyo balse caaw siyaasi ma aha Burhan iyo Yurub ayaan weydiin doonaa su'aalahaasi Yurub waxaan u maleeyaa baadiyaha wali ma aan arag dabcan inta Soomaali maxaa u jeeshaa past يا عبيتانك يا عبيتانك مانجي مانجي أنا غير جيبك ماي إيش اسمتي ماي كلارك نوع جعشة كلارك بلوك داك دارك سومالي نكوك حيمة يا حيمة دارك سومالي كوي أنا حتى أقول جعشة أنا أقدر أستك ليدا لا بل ليدا جرتواتي ليدا كسماي ليدا مقدش ليدا مقدش هيا بران أنت سومالي أنت أقول جعشة أنا أنت ولا يفعم جعلة هاي عن جلا ضع هيا عبيتان سومالي يعني هي قدرت ديك الدول عمدانك وعن جعلها شاي عانا قيلة لي كلا رضا عدايسك كلا رضا قدود عقارب مذو بلوك عدانك كلا رضا عدانك عدايشا حيباها صوماليا قود الإسجين يا حبت دورا لي ولا أنا حيبا كل قدود رموا جعلها هاي بربرع حبت بربرع دورا يرب كلا رضا قود عشا بلوك داك بلوك داك يس واطا عاد يوم هاد سنين يرب يبرهان وبرنامج كي غلق يبغى هنا برنامج كي واحد داوري سيم بانديكا على واحد الناس عسياني وحده يفعل كنا نكجس وجدين أي عوا وحنا إنه فرسمين إيه مقالات عن قروح تبادل إنه كل الرجربي صاحب كي إيمانويل تاني أنت إنه كل مدونة برنامج كم برنامج كحيقة وانا وقيل فاعل كذا تجلس ناسيه أمان الله